munaasabada 1 Luulyo gunaanadka toddobaadka xorriyadda Soomaaliya maalinka ay midoobeen gobolada waqooyi iyo kuwa koonfureed sameysteen hal qaran lehna hal calan oo ay hoos harsadaan like muuqaalka oo si sheergaree si muuqaalku meel sare u gaaro oo falow soo dhehbogeena muqdisho maanta waxa ay martigelisay dhoolatus ciidan iyo bandhigida cududda xoogga dalka Soomaaliyeed cir iyo dhulba waxaa ka muuqda dhoolatus military iyo bandhigida cududda ciidan hub iyo saanadeed ee Soomaaliya ku qalabeysan tahay waxay ahayd fariin toos ah oo ku socota cadawga shisheeye ee soo damaaciya dhulka badda iyo madaxbannaanida guud ee Soomaaliya inkastoo cududda ciidan ee xoogga dalka Soomaaliyeed cid waliba ay farxad gelinayso misna dhanka kale waxa ku jira falxumo baahsan oo ah in cududdaasi loo adeegsado dana shakhsiyadeed oo siyaasadeed si loogu jibiyo madaxdii hore ee qaranka ee ka aragtida duwan dawladda iyo cid waliba oo ka aragti duwanaata dawladda xilligan ka dhisan Soomaaliya si kastaba ha ahaatee ujeedku waa in muruqa iyo xoogga Soomaaliya ay iyada isu leedahay halkii loo baahnaa in meel laga soo wada jeesto lalana diriro cadawga shisheeye ee dalka soo damaaciya haba ugu sii darnaatay xilligan oo Soomaaliya ay ugu adag tahay cadow badan oo shisheeyana yeelatay aragtidaadu maxay kula tahay commentiga nagula wadaag like sar muuqaalka oo share garee falow soo dheh bogeena halkani waa Bartamaha TV